xilliban warig xeel dheere oo ka mid ah golaha wakiilada ee Soomaaliya kaasi oo warbaahintaas kaga hadlay ayaa waxa uu ka jawaabay. Haddii la dhawaan ka soo yeedhay xilliban Maxamed Abiib, xilibankan ayaa sidoo kale waxa uu eeday maculus u jeediyay xilliban Maxamed Abiib. Waxaan rabaa saaka inaan afar kelmadood ka idhaahdo xilliban Maxamed Abiib. Xilliban uu yahay oo muxuu ahaayey gobolka Saaxil shaqaalihiisii ka hadlayay beryahan dambena sideenu hore usoo aragnay oo markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqan aan ragu lahaan jirin oo muxuu ahay kaba nooca uu hindiya barora ula soo galay iminkana si aan professional ama aan muxuu ahaayey wanaagsaniin golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaasha baa uga dhaqmaya oo u dambeysay tii haamaha shaqaali haamaha oo sifo sharciya loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayay lahaana muxuu ahaayey iyagoo gobolaysan iyo liiskoodi baan rabaa taasina ay muxuu ahaayey aanu hay-addii shaqaalaha iyo aan dhowrka midna ahayn waxaan u haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaayey balaa shaqaalaha lagu qaybiyo laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa marka shaqaalaha gobolka Saaxil iyo 180 wax ka badanima reer Saaxil weeyaan sidii uu yidhi ninkii loodhan jeer cabreer wuxuu yidhi ninka inantiina soo doonay waa in adiga kugu socda marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahay geele u naga hayay waxa weeye tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa marka qodobka waxaan kaga baxayaa awsaamiga ka raadinayo Saaxil heli maysa taamiga aad siidhiga ku tumaysee yaan naan sibrahayo seedaha ku kala goyn waxay ahaw saboolkiyo soo meer ku soo koray waxa kale oo muxuu ahaayey ogeydiin isagoo waraaqa jeexjeexaya maalin oola mudan kale iga horreysiyey mudanahaas aniga ayuu ahaayo maari xeel dheera waxaana magacayga qoray Maxamed Xasan Saciid xildhibaanka oo ay saaxiibo dhow yihiin sidaa darteed oo ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaayey aniga toona waxa kaloo la socoteen inuu maalintii miisaanada qaranka la saxiyey ee waxyaaba laga yiqisood halka kaga hadlayay miisaska garaacayay sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay waxa kaloo aynu daawanay markii jaamacadda Amuud laga eriyey oo uu ku eedeeyey muxuu ahaayey eex iyo qaraabakiil iyo musuqmaasaq iyo qiimaheedu ka sarreeya qiimaha jaamacadda Hargeysa waa run oo uu ka sarreeya waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa Soomaaliland baa isugu timid sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badankii Amuud meelna uu kaga dhacay professorkii Salaam Axmed Guuleed oo ah shaqsi aad u wanaagsan tacliinta muxuu ahaayey Soomaaliland kor soo qaaday annagana macallinkayga aanu soo saaray waxa kale oo ogeydiin muxuu ahaayey shaqadii madaxweynuhu magacaabay commissionka muxuu ahaayey harcad ka dhaqaaqay si jiraayadna ku qabtay xafiiskiisii markii uu la socon kari waayey xubnihii kale ee la magacaabay haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago gabay sagaal gabay oo darandooriya oo muxuu ahaayey kan maanta la yidhaahdo gurac ugu horeeyo oo ka hadlaya muxuu ahaayey habdhaqanka golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaasha ka leeyahay kan gurac wuxuu ka hadlayaa maanta habdhaqanka muxuu ahaayey Maxamed Abiib iyo kaasoo ka soo dhaxlay faamiligiisii waxa kale oo muxuu ahaayey sharaxaya gabagani inay golaha fadhiyaan rag odayaala oo inaan golyeeda aqoonyaha gaamuray iyo abwaana muxuu ahaayey guuniba qurbajoog waarnimaa dheeraada leh iyo muxuu ahaayey oo afkaalaya fusinba ku hadla waxaan doonayaa si gaara u sharaxo tudica ugu dambeeya gabagan gurac oo odhanaya haddii kale golaha dhaaf oo guriyo adooga galabta isku soo xiray aduguna ka giile waxa aan naloo sheegay oo reer Boorme ay noo sheegeen in dhaqankan kakan ee muxuu ahaayey liita ee muranka u badan oo abtigii lahaan jiray maalintii dambe uu isku soo xiray guri marka isaguna wadadii hayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxid iyo ma waalan waxaan idin weydiinayaa oo aan bulshada weydiinayaa waxa 2018 xubnood ee kale ee golaha arki waayeen ee maanta Maxamed Abiib oo arkayo in maxay yihiin marka waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa gabi gurac oo oranaya ka hadlaya wixii golaha ka dhacay iyo muxuu ahaayey habdhaqankiisa hoga tusaaleyn uu siinayo isaga oo leeyahay gaabso wuxuu ku bilaabmayaa inaad gabgablaysa iyo googoynta waraaqahiyo guddoonka diida iyo hadod bin isasoo garaacdo gariyo dood kuma heshidi garowso midkan kuuri adoon goobyaalino kartaadan aan laalahayn garowshiyana ku dari ayaa gabayo haddana gantaalaha lagu ridaa ninkaadu goleedo goobsaad dambe laga qoslaa adoon goobnimo ka tegin lafanahan wada gurayn golaan ixtiraamayo
أوكسون إنه لونج غليات أقويها جاموريو أبوه أنقوني فديو قد يقودنا إيربان قد يقودنا إيربان قرات كودني هلان هذات قرط هي عتو قلا كبرورتو المدى جبح كاترة قد كهاج يقويسو قفور كد حمضو ضررتو قد بيكو قصير دايو قرط هذرو ولنتايو كيف كانك جيستيو قرطران على قورة أجرو سمر كان كوري إلين احترام كجود يقبلني مدوه هذا الكود صار قابسيو لحرك جود مرتا قبي عدد هاي قرو سمر كان كوري قفور كود تاكتيو ماذا حد قابسيو قربوها لو سوق قبتيو قدام كود عيديو قد يجي هروان كبحي قبي عدد هاي قرو سمر كان كوري هذا أدو قال لي ده حاجة يجور على ركلة أدون قليون هين كير كي حد سكين أي الله جنا ورما قلت له عجيب ماشي نقول قرك ودنا وكويل بديت جوز بلحشة أدون قرشة كد أدون قرشة هلا ما من حس كنا عنقلين عيب قروا الله والإسلامي قنتوا روح عريا أيضا أنت أنا تقول لي برموديو بدو أنت كنت هذا حاسة اللي بحق جوزها اللي صاية كجي جانا آدمو هديك هلا قربات كيو أنت قولوا كناش يو وحما قرطه وهس قرر عباد قلاته قبل كاقين هاتيقين قوبيه هالقيسيو قلت سنة ايو شيادها انتا اي قرارت كيو قرشتك مغانت هاديك كلا قولها داف وقرر ايه اضوغا قلبت اسكو صحري ادو قولك اقيله ايد محمد حسان هوريال تي في هالقيسة dhabshiil wala jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeyna yahannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dhabshiil ee qaarada Yurub abka dhabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dhabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed